Okay, setihin kusoo dhawaada channelka asxaabta channelkan hadda ugu horeyso maxaa lahaa mar dhow insha allah waxyaalo badanaa lasoo dhigayaa maxaa lahaa taleefka hadda ugu yar taleefan fiicana lasaraa insha allah video badan oo mise video weyn ma qaadi kari marka insha allah waxyaalo badan aan soo dhigayaa video aan la socdo AMQ official na channelka mar dhow waxyaalo badan aan soo dhigayaa insha allah taala marka waxa sameynaysaan please share ha la saaro dadka ha loo sheego inta asxaabta ah mar dhow prankyaal badan interviewyaal badan aan imaanayo channel cusub waaye marka khayr aan idin jeenayaa video intaas uu ku egyahay because ii sheegay taleefanka ay ugu yar haddadan ma maregeysay wixiisa laakiin qalab fiican aa raadsan doona insha allahu tacaala marka khayr aan idin jeenaa insha allah assalaamu calaykum.